وعي قدرت واساس دار لادي الفري انت سور دويسي صومالي ده محاتري وكو هذا شيء وبطنع صومالي ده ما يكو هذا شيء وحوار كان مشكلة كسو قررته قارها سياسين مصور كوها ايام انت بركة عيار ومقانا كامو منوغة بوحا دات وقول ليتو انواركنا لكن تقاليه دل كتير كي كسو جبي او ان كام قلي نيوا دات كاس عيد وحوش اكتامالي xalayaa cunu goodi booshka ku dhax koray inta laga wato biri asoo cuddaysan oo isku soo xiray bamintu ku yimaaday inuu ka qalxiyo sababta ay daacad kale ma dhageysto haduu dhageysan inuu samaynayo marka baahida arlaadi loo qabay markay shaqeysay muddo had waxaad ka arki kartaan baarlamaanka xarunta baarlamaanka media jooga waa tan ugu muuqata arinta arlaadi annu waa kuma hadsantihiin ina abdu husteen aniga arlaadi kama shaqeeyo laakiin aasaasiyashaan kamid ah arlaadi dadka si ay u fahmaan Soomaaliya waxa macnaha Soomaaliga kood hadalnaa dabcan marka isku afaanahan dhana marka si loo fiiriin xogaa afufku waa labo ama ka badan ana laga yaaba shan lahjadood inaan ku hadli karo hadda aanu inta taagan aniga inig saaxiibkeyo ambassadorka loo magacaabay صاحب أنا هين صحافة أنا هين يران تاني أصنقاني هذا بزنس كم برا مدة ده أو سنة ترى هاي أنا حنك شيء كيس أناي ضد كا الحمد لله إن إني كالحرا يعني وعي قبل شدي إنه كالحرا وإحنا أنت لا سياسة دي أسكو أفا أنا هاي ذو أي كم يمسن تهاي قبل شدي إنه يصل صعد مرك الحمد لله نور تصير لو فهمه قبل شدي الحب بعهن تهاي ضد كان أفكو ما يكو هذا نفط القاضي wax dalka ka dhacay iyo wax baarlamaan ka socday iyo wax madaxtooyada ka socday inay fahmaan ma u baahayeen ha hadeenan anaga sameyn yaa sameyn doona marka qofna taasa keentay horta inaan inta ku fikirno radio inaan furno nala ballaarto tv ku darno in saas lagu furo warbaahinta la dhaho arlaadi waxa laga yaabaa markii arlaadi la furay dad badan oo meesh fadhiyo wariyaal ah ayaan rabaa dib inaan u soo celiyo Horn of Freak iyo idaacaddii Banaadir ayaan u maleynayaa 2000 Soomaali ka aasaasmay markaas dadka soo wacay Horn of Freak barnaamijkeedii dood wadaag oo ay wadi jireen Allahu naxariistay Cawil Daahir Salaad iyo Ambassador Dinari dadka magacyadooda ay qarin jireen cabsida iyo heerka wacyiga uu gaarsiisnaa qofka xaafadda ka soo wacay iyo magaciisu qarin jiray waan loo ogolaa حتى وحاء وقال عددك ضد أفري أنا إذا عدى أرلادي مرحلة دي ميشاس هون أفريق أي سو مريسي هذا مريسا وعي قدت كواساس سياسين تحت أمرك إذا عدى أرلادي لفري أنت سور دويسي صومالي دا محاتري وكو هذا شيء وبطنعين صومالي دا ما يكو هذا شيء وحوار كان مشكلة كسو قررته قارها سياسين مصور كوها ayaa maanta baraka ciyaar u naqaana kaamo nooga buuxa dadku ugu liito aan u aragna laakiin dhaqaalihii dalka tiirki ka soo jabay oo aan kaam gelinayo dadkaas cid wax u sheegtaa male waxa laga yaa cunu goodi booshka ku dhax koray inta laga wato biri asoo cuddaysan oo isku soo xiray baminta ku yimaaday inuu isku ka qalxiyo sababta ay daacad kale ma dhageysto haduu dhageysan inuu samfahmin aan laga yaaba waa soo koobay koodi aan cudur daafiraa la marka baahida arlaadi loo qabay markay shaqeysay muddo had waxaad ka arki kartaan baarlamaanka xarunta baarlamaanka media jooga waa tan ugu muuqata wax kale ma aha xildhibaanadii xataa waxay dareemeen fariintooda inay dhinac walba gaartay inay u baahan yihiin markaas tan maadaama tu kale la tartanto afmaar ku hadasho aysan jirin dadkii oo dhan waxoodii soo deynaysaa iyadoo laga yaabo xildhibaanada markii warbaahinta kale ay la hadlayaan dhowr boqol oo warbaahinood ay kala doortaan inay helaan marka horta meeshaasi ka timid ujeeddaduna waa dadka wacyi ahaan in la iska daba keeno bahashu power sharing ma aha 4.5 ma aha dagaal ma aha wax kale ma aha Horn of Freak dadku meel waxay kasoo qaaday magaalada Muqdisho gaar ahaan meel waxay kasoo qaaday qofkii warbaahinta ku jiray keliya uu garan karo ra'iisul wasaaraha aniga ugu raac doonaa u maleynaa xildhibaanada diidi jiray inay hadlaan ayagoo ka baqay dagaal oogiyaal ama ku jawaabaan aragtidaada siyaasadeed inaad bandhigtid
أدي وأتكيد مركو أصيح الكهاي حد ميشي مريسا ديجان نذا ضد كمركن الدقيستة أي كوب بدينهينا نمك أضيعش ديجان نذا هيسناو لأن يرى دوغو بدن أي كأسكريان مشكلة دوغو بدن أي كهيان هدان ضد كاس لالا حدين أف أي كونفورت بالكويهينا دقيستن كران لولا حدين فرين أي فهم كران لجارسين قف ويجي كران كران وصل لحدين أو سياسي جودي وصل معنا هدات كلا حدين كوي كلا حرا عند ضد كمرك مرك وقت في كل دار لادي ميشي كتير marka arlaadi aan ka gudbo waxaan rabaa biladan arlaadi la siiyay horta waxa iska le warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan waxa kuma santiin laakiin waxaan u qaadaya warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan sababtoo ah dalka maanta meeshu ka nool yahay waa warbaahinta waa sababta qof kasto siyaasi ah ee xilka ugu sareeya qabta iyo dadka la shaqeeya wasiirada taliyaasha kulli warbaahinta oo dhibsadaan warbaahinta shaqadeedu waa qaliin warbaahinta dad maamanta halkan aad joogtaan warbaahinta siyaasinta amaanta warbaahinta siyaasiga amaanta hoosheeday gabtayba annaga warbaahinta qof dhaliisha inteenan meesh fadhida waxa laga yaabaa inaan la dagaalno dhahno waxa karta haa sheegisa qofna qof wax kama sheegayo xilka wax laga sheega xilku gudoon waayay hooshi sida la rabo qaban waayay hadii aad qof maanta dhahdo hatta ku weyn inta jooga oo dalkan warbaahintiisa ay xorto tahay ee ku qasbay ninkii xisbigiisa guuleystay inuu ra'iisul wasaare waayo waxa ku faraxsan tani xaga joogtay in mararka qaar aysan hadlin saxna ma marka waxa la rabaa fariinteedu ugu dambeysay ay tahay waa uri doona waa barish barishara lagu hayaa aad u maasan taa waa soo gaabinaa marka ugu dambeeyay waxaan leeyahay culayska warbaahinta dalka ay ku xoroobayso idinka idinka yimaado hadla codkiina dhiibta xurriyad la'aan dal ma horumaro xurriyad la'aan dal ma horumaro intaas kadib halkii daqiiqan galaya Cabdicasiis leerabtiyaashii suu rabaa in meesha lagu matalo marka lang af maayka hadal usin kijare galantu suraab maasha allah eedan maasantin lang kigeeka erborka oo qaadi bareed fadhiya nuruddiin macalin muqtaar nin aan aad u jeclaa lanku aan eedin jeelay by the way aan aad u jeclaa aan dhahay maxamuudiin asaga iyo saaxiibkay maxamuudiin xidigta baan raam isla qori jireen odayaasha ka mid ah shabaab aan naga dishay adduunyada aakhiraba asagana jannada allah geeyay ayagana allah ku ciqaabo intaas ku dib way faday inaan meelun ku erraa en cmd eedan ka mahadsantiin balladan sharafta leh qiimaha leh eedan faylaysan siidan warbaahinta arlaadi ama warteelka arlaadi balladan way baan guddoomay guudahaan warteelka dalka gaar ahaanaha muqdisho ka sugan ku shaqeeyaan ha ka dadaalin dharkastana han ka dul qaadeen fursadan aanu ku faa'iidaysto markan way dusin baasada nadi meelan fadhiida ani culays saartan dadka hoggaanka dalka siyaasiyiinta ah xorriyad qol ani jara dalka ani lin adeega ani la ogolaada ani lis dhaliila warbaahintii dhaliiljeysatoona laka abaalmariya tii hadda maamulka iyo siyaasiyiintu ku baal dhawaato qofkii aan fadaan nool ku sheegto qofkii fadaas nool ku sheegtana leera shaqada meelama siin ku jarta eedan mahadsantiin reerola hoggaansan lahaa hambalyo.